Mareykanka ayaa maanta ka digtay in weerar kasta oo Turkigu ku qaado Maleeshiyaadka Kurdishka ee Syria uu noqon doono mid aan la aqbali karin. Waxaan aaminsanahay in weerar hal dhinac oo Turkigu qaado uu yahay mid aan la ogolaan karin. Waxa sidaasi yiri xogayaha gaashaandhigga Mareykanka ee Mark, horyaasha kula hadlay magaalada Tokyo uu safar haatan u joogo. Waxaan hadda ka shaqeynayaa ayaa inaan Turkiga kala shaqeeyo. Qorshe wax looga qaban karo walaacooda. Waxaan ku rajaynayaa inaan gaari doono halkaasi. Waxaan isku dayayaa inaan ka hortago inay qaadaan tallaabo hal dhinac ah. Hadallada Mark ayaa imanaya laba maalmood kadib markii madaxweynaha Turkigu uu wacad ku maray inuu waqooyiga Syria, gaar ahaan wabiga Furaat, uu ka fulin doono hawlgallo ka dhanka kooxdaasi ee Mareykanka uu taageero. Waxaa hadda socda wada hadallo u dhexeeya saraakiisha gaashaandhigga Mareykanka iyo dhigooda Kurdishka, kuwaasoo looga dan leeyahay inuu abuuro ammaan oo laga hirgelinayo waqooyiga Syria si kooxda looga fogeeyo xuduudda Turkiga.